waraabi walaalka go'oman waa hal ku dhiga dadka ay saameysay abaaraha Soomaaliland lagula tacaalayo taasi oo gudiga ka kooban ganacsatada culimada Soomaaliland iyo gudiga heer qaran ee abaaraha Soomaaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa kuwaasi oo isaga xog wareysanayay sidii loo samato bixin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaan deegaanada Soomaaliland waxaana gudigaasi bulshada Soomaaliland ugu baaqeen inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen waxaana hoosta ka xariiqeen in bulshada Soomaaliland cid ka qayb qaadan karta in ay sabato bixiso dadka ay abaaruhu saameeyeen ay ku soo diri karaan lambaradaasi shaashada idinka muuqda ee akoonnada iyo lambaradaasi marka ganacsatada reer Soomaaliland iyo muhsiniinta kalaba waxaan u soo jeedinaynaa maanta inaynu inagu ahaan jirnay hormood ka bilaaba qaaranka iyo marka ay dhibaato timaado dalka u gurmada iyadoo aynaan tumka bixinaysa xukuumaduna aynaan ka marnayn oo ay ganacsatadu qayb weyn ku leedahay haddana sidii aynu ugu dhammaan jirnay ayaynu ugu diyaar garoobaynaa inaynu ka qayb galno maanta maaha maalintii wax lala hadli jiray maanta maaha maalintii la isku calaalan jiray dhibaatooyin iyo howlo dhacay maanta waxa weeye inaynu ugu diyaar garoono sidii aynu ummaddeenna iyo dadkeenna wax ugu tarnahay gurmadkan waxaa loo baahan yahay inuu qof waliba ka qayb qaato qof dollar bixin kara iyo khayr Allah siiye kuwa kunka booyadood iyo 1500 booyadood bixinaya labadaba waa loo baahan yahay annagu guddi ahaan ku baan codsanaynaa in guddida loo dhigan gulaado meeshii kaliya wax lagu bixin karaana waa accountiska halkaa ku qoran qofkii isagu guddida gacanta ka soo gaadhsiinaya waa gaar laakiin cid kale iyo account kale iyo cid kaloo guddida matasha oo wax loo dhiibaya ma jiro waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan walaalaha muslimiinta aba inay u dhagan ugulaadaan la shaqeeyaan guddiga taakulaynta abaaraha waxaan leeyahay bulshada arrinku maanta waa naftaada ka qaado naftaada u qaad dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland aan u soo jeedinaynaa farayna inay ka qayb qaataan qof kasta wuxuu awoodi karaayo qaaraanka aynu u urreyno dadka biyola'aantu hayso ee cunto la'aantu hayso ee dad iyo duyaba isla dhiban sidii horeba u dhici jirtay abaaro badan oo hore inoo soo maray culimo iyo ganacsiyo dowlad baa inu isugu tagnay inaynu gacanta isqabsanno arrintan waxaynu ka bixi karnaa oo qur ah innako innaku iskuna tashanna waxa aynu haynana inaynu maxaan ku dhahdaa ay isu geyno waxaan leenahay marka in la dadajiya waa lagama maarmaan dhegiisa waxaa halkaasi bayaanka ay soo saareen guddigaasi ee ka kooban ganacsatada iyo culimada iyo xubnaha ka tirsan guddiga abaaraha heer qaran halkaasi ka akhriyay isla markaasina bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan samata bixinta dadka ay saameysay abaaruhu sheekh Barbaraawi oo ka tirsan culimada waaweyn ee Soomaaliland guddidan culimada iyo ganacsatada ka kooban magacaaba madaxweynaha ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland وقدي متطوعين وإله سبحانه وتعالى أجر كودة كدونية ونتاقا سنة يقيم ونقوم لهايين عاونتا ولا له دباها بيئ يباد لبضا بوباها باقي يقيل دانتا قد دون أيدينا يا روحي تاي حالا دا عباريد ودك كتاقاني آد بيو بحسن تاي إباتي دون روحي تابطي ضدكي يدوني دي لبضا waxaa jirta abaar biyood waxaa kaloo jirta abaar baad mid dad iyo mid dunyaba xaaladu marka ay sidaas tahay waxaa la gudboon dadka muslimiinta qof walba inkastoo intiisu ay gaarsiisan tahay inuu naxariisto walaalihiisa muslimiinta ee haraadku u dhibayo ama mise gaajadu ay damqayso qaadankii u horeeyay oo ka kooban $12,000 ayaa waxaa halkaasii kaga dhawaaqay inuu kaga qayb qaadanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ganacsade Muuse Dalab oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliland
Aydaruus Maxamed Caynaan, goobjoog magaalada Hargeysa.